السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلتو عنا ونكسن دمان انت كحرين شانل كيغا تي في لوغ نيوز اوفيشيال عاوا شانل كيغا waxaa martay igu ah gudoomiyaha sportska degmada looq professor Saciid Xasow gudoomiye waan ku soo dhaweynaa caaw aad aan ugu faraxsanahay in channel kayga ka soo muuqatid waxaan ku leeyahay soo dhawow intaan aan macnaha ajandaha kugu wareejinin waxaan aan macnaha asxaabtayda aan ka codsanayaa barnaamijka uu caaw macnaha gudoomiyaha laba ajanda waaye ajanda ugu horeeya waa ani asaga ajandaha labaadna kulay asaga ayaa ka arkaysiin soo dhawow gudoomiye ku soo dhawow channelka TV Looq News Official oo sportska alaaba uu kuga xiran yahay waa TV-gina garabkiina midigta ah ku soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim awalan waxaan maaskar Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaa caawi Ilaahay ii suurtageliyay in aan ka soo muuqdo TV-ga channelka Mr. Deeqow runtii ninkan waa nin legend ah oo ah nin mar walba sportska horumarkiisa iyo nidaamkiisa u taagan caaw ii suurtageliyay ama ii suurta gashay in aan channelkiisa ka soo muuqdo anigoo ku haminayo muddo in aan yani channelkiisa ka soo muuqdo laakiin saas ay tahay iusan waqtigii ii saamixin arrimo shaqo awgeeda qofka oo mas'uuliyad hayna waa dareemi kartaa waxyaalaha asaga uu yani kala furdaaminayo ama mashquulsan yahay caaw waxaa mahad weyn ii ah oo sharaf ii ah oo karaamo iyo ciziga u tagay ah in aan channelka ka soo muuqdo in badan waa laga codsaday gudoomiye oo kugu casuunay channelka hal habeen ka soo muuqdo waa lagu dhahay laakiin Ilaahay wuxuu qadiray caaw in aan ka soo hormuuqdo channelka maadaama aan caaw ka soo muuqdina waxaan rabaa sportiska qaybihiisa kala duwan iyo nidaamyada aan anagu u hayna sportiska ilaa heer gobol ilaa heer federaal ilaa heer state intaba inaan inta ku falanqeyno maadaama madaxii ugu sareeya sportska ahay gudoomiyaha sportska caawa ahay channelkan waxaa leeyahay channel kaliya oo u taagan degmada mar walba kana shaqeeya arrimaha sportska waayo waxaan rabnaa asagana si gaar ahaan inaan diiradda u saarno maadaama wada shaqeynta sideedaba sportska aysan ku koobnaan sportska naftirkooda horumarintooda waxay u baahan yihiin media ama yani video lagala socdo u baahan yihiin cameramanka anaga qaaliga ah YouTube-laha anaga qaaliga ah TV-ga anaga qaaliga ah aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka caawa aad igu casuuntay waana mahadsan tahay wixii ajando oo kuley aan rabana waan ka hadli doonaa insha Allah ta'ala oo ku dhawaad TV ما شاء الله قدومي هرت هذا وما سنتهاي كسودو وشانل كاغا واي وبرنامج كي هرت سبورتسكا وايغو مشي مراي iyo had uu maraay anaga waa la soconaa safarkaada shaqana inuu yahay barnaamijka garoonka quruxdiisa iyo meesha hadda ay dadweynaha fadhiyaan in balaarin ah ku suubinaysiin ayaan aad iyo aad aan ugu dhereegsanahay dhagtana oo ku wada haynaa in oo garoonkaas barnaamij ka bedeli doontiin ajandiga maantii qortuurkana waxaa soo biseen si aad u qurux badan waa qanciseen nimanka jilib culayska waa qanciseen sanad walba aadkooda lagu dheeli jiray oo iscili jireen waa qanciseen finaalkoodana jimcada inuu yahay aad ugu qanciseen si qurux badan oo bilaa si qurux badan jimcada u dhamaan doona insha Allah liiga kale championkana waa ku xijiseen kulli dhismaha garoonkana kulli maxaan u maleeyaa inaan u soo tashateen hadda waa aad iyo aad way fiican tahay runtii waxa fiican meel marka ka soo muuqanaysid wax muuqda in la imaadid صح caaw maadaama meeshaan aan kaga faa'iideysanayo waxyaalo far badan inta qodob ay sheegtay waa muhiim runtii aniga waxaan ku maqnaa safar shaqo aan la shaacinin safarkaas oo ah
horumarinta sportiska ama kobcinta sida sports degmada kor loogu qaadi lahaa waxaa maamuleynana waa dhalinyaro dhalinyaradana waxaa loo baahan yahay qof keliya fahmi kara in mar walba mas-uul u ahaada runtii degmada waxaan leeyahay dhalinyaro wanaagsan oo sportiska iyo horumarkiisa jecel joogto waa kuwa hadda annaga hogaaminayno mas-uuliyaddana ma ahan mid yacni mar walba la taaban kara ma ahan mas-uuliyadda waa qofkii mas-uul ah waxaa fiican mas-uuliyaddiisa sida muuqato in uu yacni u gutaa wanaagsan annaga waxaan sameynay marka sports degmada horumaro fara badan aan ka sameynay waxaan qabanay tartamooyin oo degmada dhexdeeda ah waxaan qabanay liig xaafadeedaan qabanay waxaan kaloo qabanay juniorskan u qabanay liigag hadda waxay maraysaa jilib culeyska inaan haddana liig aan u baasno oo hadda maanta gebagabadiisa maanta ay soo dhammaatay finaalkan uu dhici doono insha allah waxaa kaloo ku xijin doonaa jambiyonka annaga caadiga ah oo degmada dee waxaan dhihi karaa marka intaas waa mid ilaahay xaggiisa ka imaaday laakiin hadda waxaa iskale ragga markaas dheelaayo dhalinyarada degmada sportska waa dhalinyaro wanaagsan oo la hogaamin kara dabcan waxaana baaq ugu jeedinayaa dhalinyarada meel walba ay joogaan sida ay degmada luuq ay sportskeeda ay isu raacsan tahay ama horumarkeeda ay yacni u sare qaadayaan dhalinyaro walbo degmo ku sugan waxaan leeyahay sidaan isi ka daran annaga degmadaanada waxaa loo baahan yahay in aan kudayasho ay noqoto in annaga wax ku dayana ma ahan waxa annaga keenna ama fikirka keenna ma ahan mid meel kale aan ka keenayna waa mid annaga keliya ah shakhsiyadaanada annaga aan la imaano way marka degmo walbana waxaan u rajaynayaa sportskeeda ama aan ku baraarujinayaa sida degmadaanada ay u hoggaansan tahay sportskeeda ay iskugu xiran yihiin iyo maamulkooda in annagana degmo walba ay sidaas iskugu xirnaadaan caawana tv-gan aad baa ugu mahad celinayaa maadaama caawa aan ka hor muuqdo waa wax aan la qiyaasi karin aniga farxaddeeda waxaan ku hadlan garan laasana caawa maasha allah ajandadeena koowaad saas ayaan ugu gudubnay gudoomiye asxaabta ajandii labaaday dhararayaan bal ajandaha labaad inkastoo ajandahaas uu ku saabsan yahay guud dhalinyaro qurbo ilaa degmo ilaa gobol uu qaabilsan yahay ajandihii labaad inkastoo saacadda ay nagu yar tahay ajandaha labaad noo gud maasha allah aada u mahadsan tahay ajandaha labaad aan ka hadli raha waxay tahay midna waa mid ku saabsan tv-ga inaan kaga hadalno barnaamijkiisa midna waa mid annagana quseyso runtii annaga sportska annaga degmada waxaa ka jira waxyaalo fara badan waxyaalahaas marka waxaan rabnaa in aan sports degmada xasalino oon dejino oo wax allaala wixii sports uu ku horumari lahaa ama uu ku sar qaadmi lahaa in aan ka shaqeyno maadaama mas-uuliyiinta annaga aan nahay ma ahan inaan ka jiifano habeenii maalin waxa u taaganna waxay tahay sports degmada inaan dhisno annagoona cid aanan diiradda saaraynin ama cid hibla idinka garabsiisa aanan dhehaynin laakiin sports degmada har iyo habeen waxaan u taagannahay in aan wixii cadaalad oo ilaahay ogi aan ugu adeegno ajandaha labaad markaan u gudbano runtii tv-gan waa tv keliya degmada kasoo muuqda dhanka sportska dhalinyaro waxaa jirta degmada u dhalatay ama qurbo joog ah ama degmada naftarkeeda joogaanba dhalinyaradaas iyaga ah waxaan baaq aga jeedinayaa ama aan ka codsanayaa maadaama gudoomiyaha sportska aan ahay waa tv keliya degmada aan ku leenahay tv-gan waxaa loo baahan yahay in la garab qabto ama la gacan qabto sidii wax walbo annaga aan ku garab istaagi lahayn ama annaga aan ku caabin lahayn in aan ku caabinno waayo wuxuu ka shaqeynayo waa arrimo bulsho oo dhalinyaro haddana hoos imaanayso marka tv-gan ma dhihi kara tv-yaalkuu la mid yahay sababtoo ah inta tv degmada ku taalla wuu noogu duwan yahay wuuna nooga fiican yahay wuuna nooga qiimo badan yahay sababtoo ah waxyaalaha asaga uu noo qabanayo waa wax annaga sportska annaga iyo degmadaanada faa'iido u ah iyo annaga mas-uuliyiinta aan nahay garoonka faa'iidano ah marka tv-gan waxaan leeyahay dhalinyarada qurbaha joogto oo degmada u dhalatay iyo kuwa degmada joogaanba iyo aniga gudoomiyaha aba iyo gudoomiye ku-xigeenkayga iyo maamulka annaga degmada intaba tv-gan inay naga gacansiyaan sidii ay noogula sare qaadi lahaayeen ama waxyaalaha asaga uu yacni noo soo gudbistay ama uu yacni uu u baahan yahay inaan la garab istaagno si annaga horumar uu noo gaarsiiyo aan la taaban karo insha allahu tacaala marka tv-ga kolley saan dareemaya hadda waa kaamira la-aan yacni waxaan ku duubayn waa kaamirooyin iska yar waxaan rabnaa kaamira oo macquul ah oo meel walba taaban karto oo garoonka xataa asagoo iska fadhiya ay wax walba ay qaban karta in aan yacni u sameyn insha allah hadduu ilaahay raalli ka noqdo arrintaas iyadana aniga gudoomiyaha waan ka qayb qaadanayaa kaalinta koowaadana ka galayaa waana ku jiraa howshaas iyadana sidaan ula kaashan lahaa ama meel walba aan u gali lahaa arrintaas iyadana waan ka gacansiinayna insha allah tv-ga maasha allah waa mahadsan tahay gudoomiye insha allah wax walba ilaaha laga helaa dhanka maamulka maxaa dhihi lahayd dhanka maamulka sportska maskan degmada maamulka degmada waxaan dhihi lahaa kolley degmada aan leenahay aan maanta ku noolnahay ama aan ku sugannahay waa degmo fiican oo qadiimi ah maamulka anagana waa maamul sharaf iyo ciise intaba naga mudan waayo maanta waxaan haysanaa maamul wanaagsan oo hoggaankiisa iyo nidaamkiisa aad u wanaagsan
marka maamulka degmada wax walbo anaga aan ugu tagna ama aan aga baahana ma ahan maanta mid aan ka weynayna ma ahan insha Allah taala maamulka anagana waan u tagi doonaa anagoo wada jir ah oo gacmaha haysano qaasatan gudoomiyaha degmada waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan anaga arrimaha anaga inuu aga soo jawaabo hadday noqoto dhan sportska ama hadday noqoto dhan oo cameramanka xagiisa marka insha Allah gudoomiye wanaagsan oo karaami ciise inta ilaahay uu siin uu noo jooga oo mar walbana dhalinyarada fahmi karo asagaba dhalinyarada ah gudoomiyaha marka qofka dhalinyaradana waxa fiican qof dhalinyaro ba fahmi karo marka gudoomiyaha anaga waxaan leenahay asagana u soco mar walba shaqadaada iyo waxyaalaha adiga yani walaas kuga ilaahay ku fududeeyo gudoomiye kulli dadka anagana waa maqli doontaa hadii ilaahay ka noqdo kulli jawaab sax ana kulli xaggan ka filnayna insha Allah waan ku salaamayna halkaan ka salaamayna insha Allah ma sha Allah asxaabtayda waxaan idin leenahay channelka dadku cusub tahay fadlan channelka dadku cusub tahay subscribe noo saar like-tan ku dhufid noo share gareys asxaab sida amal u qurux badan caawa channelkayga waxa martii ugu ahay gudoomiyaha degmada Luuq sportska Professor Saeed Asow waxaan halkan barnaamijkeena ajandiyalkeena ku soo gabagabeyn doonaa halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa waxaana baa qurux badan oo jeedinaynaa gudoomiyaha degmada Luuq si uu macnaha barnaamijkii ajandiyalku ka hadlay gudoomiyaha inuu si degdeg ugu soo jawaabo wixii tafaasiir iyo barnaamijkeena lambarada WhatsApp-ka ayaa hoos noogu soo qoran kaas leena nagala soo xiriiraysiin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.